marka waxaan leeyahay walaalahayow cadowgeenna ha baranno, cadowgeenna han baranno, cadowgeenna han baranno oo han baranno fikreegu cadowgeenna cadowyaashu ka mid a inuu yahay kii dhulkeennaba bixiyey kolka hore inuu yahay kii dhulka canfarta ka qaadanayey ee annaka nagu soo durkinayey ee maaragtay dhulkeennana bixiyey kolka hora inuu ahaa. Iminkana dan uu leeyahay inbuu iska wataa danuu adig ku wadi ma jiro. Annaku Itoobiya hadday isku maranayso dul ahaan Soomaali baanana yidhaayoo heel la tirinayna, gaar ahaan ciisan nahayoo sacab weyn baaba tirinaynaaba, waayo mid noo roomba ma jiraba. Taana taabaan ka odhanayaa waxaad ku soo arinta aan ku gabagabaynayaa oo aan gabagabadeedii waa xagga tigreega iyo taageerada Soomaalida. Soomaalidu tigreegu wuxuu la mid yahay jilib Soomaali ah, inuu xishoodkii ka tegay Soomaalida jilib Soomaali uu la mid yahay, sida iminka Hawiye oo kale ama Dir oo kale ama Daarood oo kale iyuu la mid yahay. Itoobiya oo dhanna inuu qabsado doonaya uu addoonsado waxay wax dad qaadan kara dee ma ah. Annaku ma addoomaanahay dee, annakaaba istumi karayne fikrad iyo quwad la adkaysto oo meela dhigto un weeyaan. Oromada iyo xabashidu, xabashidu iyadu waa xaqxigo iyadoon fulayo u ah oo waxba tirin oo doqomo ah oo qarnigii laga soo gudbee maaragtay qarniyadii tegey taariikhdoodii iyay soo xustaa. Maxay qaban jireen, maxay tari jireen? Waa dad inay dadka ka sarreeyaan isku haysto, dadkana ugu hooseeya inay ka sarreeyaan bay isku haystaan gobeydaha kale Itoobiya, laakiin haddana walawala garan way ugu hooseeya. Waxaa waxaay oo dhanba ka dhow reerkiinani Ciise iska daaya fidnada aad iminka inanku dhexdiinna aad wax tuurtuuraysiin ee reer hebel baan reer hebel waxaay waxa uu cadowgu kaaga faa'iidaysa wey. War ilaahay hadaad taqaaniin, hadaad wax dhimanaya tihiin, iska daaya waxaa iska raali lahaado meel yar oo lagu shaqaynayay aage. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed waa Soomaalidu oo karaamadeedii iyo dalkeedii iyo sharafteedii iyo cisigeeda difaacata iyay wax ku noqon kartaa. Kuma noqon karto wax dad kale soo sameeyeen isuna sidaasi la eg weeye. Dhegeysta halka walaalhayow, isuna sidaa un weeye isna. Haddaad iminka wax qabsan adigoo intaa la eg, adigoo maal haysta, adigoo muruq haysta, adigoo sharaf haysta, haddaad iminka wax qabsan weeye weligaa waxuma qabanayso. Waxaan kuleeyahay ma hubsade lugtiisa halkuu dhigaya aan hubsan ha noqon, ku iska socda uuna wuxuun cunana ha noqonini ku wixii soo socda iyo waxa jooga labadaba og noqo. Allaalay wareerka Ciise, Ciisaha Jabuuti iyo calool xuma ku kala qaaday xanuunkiisu Jabuuti buu ka dhashay, uu calool xuma ku kala qaaday, laakiin
waa ka duwoobi karaa oo diwada waa la helaya. Haddii dacad laga yahay weligay ma arkin oo ma maqlin ciise isku gurman waaya, ma arkin oo ma maqlin, weligay ma arkin mana maqal ciise dagaal ku socdo oo ciise kale u gurman waayo, weligay ma arkin oo ma maqlin ciise dhibaato iyo gaajo dhul ku hesho ciise kalena dheregsan yahay uu waxba siinay. Marka waxaan leeyahay war waxbaa dhacay, xanuunka allahna dhaafiyo, xanuunka allah la dhaafiyo. ilaahu inta nagaga ekee baan leenahay xanuunka, inta ilaahu nagaga jooji baan leeyahay. uuna tashada ciise meel miduu maray, geedkiisiibuu ku soo noqday, gartiisiibuu ku soo noqday. ciise waa wada ciise nina nin caara ma dheero. marka ninkii moodayo inuu kala tegayo ma kala tegayo. waxaa la yidhaa taws nin la u galgashato la waa u irkiyaa. marka waxa weeyaan waa iska raalla hadoo nin hadal taagtaaga ma meelahayn joog. marka waxa weeyaan anigu dee halkii ay igu qabsato unbaa ka soo galaayo. waxay hayeen ficil unbay hayee anigu saalooyin la tagiyo wax isku sasawir ma idhaaho dhalan habaabisa waa run waxaan nin sheegay. marka ciise budhe weeyaan ciise raxdhana way dambaysaa. iska daaya qof alla qofkii hadle u jawaabaysiina daaya. cadow badan baad iska leedahay laakiin cadowga ayaa dumida kula hadla ha u jawaabin. iskaba dhaaf hadaad iska dhaafti muxuu ku yaali. marka taas sidaa baan ka leeyahay waa dulahaan wareerka kililka shanaad. ninka mustafa la yidhaahay wuxuu yidhi soomaalidii oo halkani dagaal ku socday oo ku dhimatay 4 sano uu daawanayay difaaca abi axmed iyo canfar iyo xabashi iyo wakhberi iyo gaallaagureeje lagu difaacayana ciidan baan u doonayaa buu yidhi inaad maqasheen iyo in kala mooyaan. baarlamaanka waxaan maqlay mar labaad hadalkaa ku celin inay ka yidhaheen uu maadsan yahay baarlamaanka. waa dad sharaftooda dhowranaya hadday sidaaba yidhaaheen waa mahadsantihiin baan leeyahay. ciidamada waxaan leeyahay taa kama dhaqaajinaysiin inniku naftiina isdifaaca fikri hadduu kuwa soo dhaafa adigun buu iska kaa eegu weligaaba baalgara kulahay uu ku dili inniku is-ilaasho inniku is-ilaaliya isku difaaca. waxaad la tegaysiin uu niigu diraya meel kala. waxaa kaloo kaleehay adiga oo dadkii soomaaliyeed iyo shacabkii soomaaliyeed mas-uulka ka ahayd adigu cadow ku sii daayey haddaad maantana ciidankiisiibaan cadow u geynayaa leedahay maxkamad inaa lagu taago weeye mustafo. adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka kuwehe ibraahim baa la yaalaleeyey waanay naga shaqayn mana dheero.
waad mitirsan tihiin taakataaka laynila socdaa wixii aad samaynaysiin warkiinana waa la hayaa. Waad qiimo dhacdeen, waad sharaf dhacdeen, waad dadnimo. Dadnimadiinnu aad bay u liidataa. Kol haddaad addoon u tihiin ninka oromka oo dalkaaga iyo dadkaaga midba aad uga gargaarayn ood midba u damqanayn, waad liidatiin, waad liidatiin, oo liidashaduna weliba way kala xuntahe. Tii ugu xumayd baas iyaad ku jirtiin, tii ugu xumayd iyaad ku jirtiin. Marka musafa, waa intii raba naar la taago, waa intii raba naar la taago. Laba shay baa lagu taagay, wixii kaloo dhanba iska daa. Shacabka oo afarta sano daawanayay hortiisa lagu xasuuqay kow eeg mas-uulkana ka aha iyo ciidanka new booliiska ee uu bohosha u qoday uu ku aasay uu weliba ku leeyahay intoodii hadhayna waxaan abiibaan ku difaacaya labadaaba xilka waa inuu ku waayo maxkamadna ku mutaysto hadday soomaali jirto weey hadduu baarlamaan jiro weey hadday dowladi jirto weey hadday sharafi jirto weey haddii dee qabyaalad iyo